dhismaha jidka oo dhererkiisu dhan yahay 2 km iyo 200 m isla markaasina isku xiri doona inta u dhaxaysa xarunta ururka Sayfo iyo jaamacadda Najaax ee magaalada Burco ayaa waxa si rasmi ah u dhagax dhigay maayirka magaalada Burco oo weheliyo maareeyay ku xigeenka hay'adda horumarinta wadooyinka Soomaaliland maayir ku xigeenka degmada Burco iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Burco jidkan oo dhismihiisa iska kaashanayaan bulshada xaafadaasi dawladda hoose ee Burco iyo hay'adda wadooyinka Soomaaliland ayaa waxa halkaasii mas'uuliyiintu ay ka jeediyeen hadallo badna guubaabo iyo in lagu dhirado wax wada qabsiga dhinaca horumarka bulshada iyo dhismayaasha wadooyinka kala duwan halkan aanu joognaa waxa weeye waa wadadii saakan dhagax dhigeenay waa wado aad u dheer 2 km iyo 200 m weey wadada markeeda hore waxa hindisaheeda lahaa community-ga xaafada iskaashi ayay ku dhismaysaa afar meelood ka soo jeeda community-ga xaafada ugu horeyn mar labaadka dawladda hoose mar saddexaadka jaamacadda Najaax oo iyaduna wadadu ay ku soo afguayso iyo RDA-da oo iyaduna gaadiidkeedu waa weynaa iyo hawlaha iyo daamurka ka wax iyaduna kaga qayb qaadanaysa ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay in ilaahay uu sawaab iyo ajar iyo xasanaad ka siiyo waxaan rajaynaynaa wadadaas inay noqoto wado caqiibo leh weynaha halka isku yimi elabaanta gobolka Togdheera wadadan sida la sheegay waxaa iska kaashaday dowladda dhexe dowladda hoose iyo weliba communitiga halka waxaan uga mahadnaqayaa mowqifka aanu baabuurta anagu waxaanu qaadanay aanu ciidda dhigno mowqifka waxaa nala qaatay wasiirka iyo maareeyaha labadaba iyada iyo laba wadaan wada qorsheynay inaanu dhisno bisha rabadaan gaadiidka uga faa'iidayno midowaatana maanta waanu bilownay ciiddeedii midna waa bilogubad loo birtay masaada baanu insha allah gaadiidka geynaynaa inaan ardayga jaamacadda diinta dhigtaa inuu qiimo yeeshaan rabnaa waxaan runaa inaan indhihiisa boorgelin waxaa runtii iska kaashaday horta marka wejiyada la eego community-ga xaafadda oo halkan maculimadoodii iyo odayaashiiba ay joogaan waa qaybta koowaad dawladda hoose hadaan nahay oo bilowgeedii ilaa halkii wadada banaynteeda iyo xabaalaha laga saarayay binaadanku wax wanaagsan weyna iskaga daydaan sida aynu mashaariicaha ganacsigaba ugu baratamayno waa inaanu waxqabadka iyo horumarka degmadana ugu baratanaa ay ugu horeyso sida wadada loo kala xaafadan isaga ay kaashatay saddexaad ba halkan uga mahadnaqaynaa community-ga xaafadda odayaashu u horeeyaan wasiirka wasaaradda wadooyinka maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka Mustafa Qalbo sida hore loo sheegay reer Burco isna agtifa intaba waa u mahadnaqaynaa waa soo dhoweynaynaa guul weyn bay gobolkan u tahay gaar ahaan degmada Burco waxyaabaha aanu maanta faa'iidnay ee hirgelinay waxaa ka mid ah ee la taaban karo in bulshadii reer Burco dowladdii hoose iyo aqoonyahankeedii intuba iyagoo iskaashanaya maanta arkaysaan waxqabadka Burco ka socda inuu yahay runtii mid la isa jaanqaaday waxaa leenahay halka laga sii wado xaafad xaafad iyo community walba haysu tagaan dawladda hoosena diyaar bay u tahay wixii anaguna qaybteed waan ka qaaday saasaa degmada iyo dalka waa in ku dhisanayna anagu waxaan nahay odayaasha ama community-ga degan halkan degan aagan oo runtii wadadan aad iyo aad ugu baahnaa in badanna daba socday inay hirgasho wax badanna kala shaqeeyay mas-uuliyiinta dawladda nooc kasta yihiinba waxaanu maanta ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay hirgasho maanta la bilaabay sidaa la sheegay haddii aanay maaragtaa nagacan qaban dawladda hoose oo aanay iyagu go'aanka gaarin wadadan lagu hirgelinayo waxba noomay suura galeen wadadani marka ay u hirgasho hawl yar may ahayn aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka iyo hay'adda horumarinta wadooyinka oo maanta inagala joogo maareeyaha ku-xigeenkii oo runtii iyaguna qayb libaax ka qaatay wadadan hirgelinteeda aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa dana hanaan cusub ayaa bilaabmay oo ah in markaa waxa weeye wax la wada qabsado oo dawladdii hoosena wixii ay haysay qalab iyo injineere iyo khibrad ay haysay ay bulshadeeda maaragta ay ku kabto dee bulshaduna ay markaa waxa weeye contribution iyo markaa qaaraan ay la yimaadaan sida ayaa dalkeenu ku dhismi karayaa Maxamed Matan Gabalaax Aerial TV Burco.